magacaygu waxa weeye Abdaxmiid Macalim Cali County Director of Education Mandera wa taxsuustin kulli ba arinta ka dhacday Nairobi one of the private schools ka dhacday oo 8 arday ku dhinteen markay 8 arday dhinteen kadib ayaa anaga waxaan helnay saakula ayaan helay oo ina leedahay iskoolaha private kulli waa inaan assessment aan ku hagaajinna oo xaaladooda ogaanna waxa la fiirinayaa waxa weeye horta kuwi registration certificate aan qabin inaan markii aan xirna ku registration qabaan oo laakiin guriyalka qaabka u dhisan yihiin qaab fiican aan lahayn oo standard aan raacsanayn ama ku caruurta aad ugu badan yihiin oo mar horena caruur yar ku register gareen ama ku musqula qoomaat aan qabin mise ku oho playground ka wanja caruurta ay ku ciyaaraan aan lahayn waxa kula eegana waxaan leeyahay waqti baan la siiyay safa ay u helaan yani arrimaas kulli safa ay u hagaajiyaan markan assessment Mandera County aan ku bilaawnay horta iskoolaha private ee waxa aad u badan yihiin Mandera Town magaalada Mandera ay ku badan yihiin way ku yar yihiin other sub counties way ku yar yihiin ama meelaha kale way ku yar yihiin waa arkay iskoolaha private iyo kuwa public Mandera waxa badan kuwa private ka badan qof walba 200 ayuu meel ka hagaajinayaa iskool aan furtuu leeyahay markaan ba hadda waxaan xirnay waxa way shan iskool ayaan xirnay shantaas wax certificate ay haystaan malaha so waxay they operating illegal yani say nidaam darro si sharci darro ay iskoolaha ay ku shaqeysanayaan bacshara ugu jireen ku kale oo ayagana cilad fara badan qaba laakiin registration provisional ku waraaq ku sugan registration hayst ay jiraan markan kuwaasna muddo waxaan seenay ilaa bisha October dhamaadkeeda ayaan seenay safa haday la kulmi waayaan haday mitgreen waayaan nidaamkii raba haday mitgreen waayaan ayagan inaan xireyna marka ku iskoolood hadda aan xirnay shanta ee option baan seenay waxaan niri caruurtiina private ka kala hadda shaqeynaa geysta mise public geysta idinka in jirtaa afar horta markii waa xireen mida madax adkaysana isagana saaka ayaan ka dareerinay caruurta iskoolka aan ka dareerinay had shantaba wax shaqeynaya maanta ma jira waan wada xirnay ku kala marka cilada ka jira dhanka musqusha ahaata oo musqulaha ku yar dhanka meel lagu ciyaar aan lahayn ahaata ayagan muddo ayaan siinay waan sugeynaa ilaa muddada laga gaaro maxaa yeelay taariikh 25 meesha loo gaaro wasiirka ayaa report soo haya kuwii la xirmeen oo kuwii kala aad maalmo aad siisan fursada aad siisan hagaajin inta kale ayaa qabaar laga sugayaa marka lacal hadda ilaa waqtiga loo qabto hagaajin waan eegana waan xiri doonaa hadda shantan xirnay caruurta ku jirta wax 21 ardayd ugu tagi iskuul mid standroom bisa jooga darkii qaar ilaa stan fojar caruur yar ayaa ku jirtay markan iskuulaha waaweyn oo private oo kala lacal hadda noqon leed 600 ku jiraan saameeyaan leen ayay yelan leed laakiin kuwan waxa weey ku oo certificate laan iska balaa waqti dhow balaa oo shan marka saameyn ay ku yelan karto mala dhanka ardayda tacliintooda iskuulaha shanta oo private aan xirnay waxa kamid ah Al Hilal Academy oo ardayda dhigata ay ahaayeen 46 Moonlight Academy Moonlight Integrated Academy oo iyagana caruurta dhigtaan 42 ay ahaayeen Vision Academy oo 21 arday ku jirto Al Murshid Integrated Academy oo 10 arday akhrisatay iyo Johor Islam Academy oo 5 cunug bis akhrisaneysay marka antaas waa iskoolaha had aan xirnaanaga oo registration certificate aan haysinin oo si qaldan iskoolka ay wateen wallahi iskoolaha ilaa 30 qadar weeye laakiin san kuwadna hadda kulli ilaa 15 kale oo la xiri doonaa.